maalinta beri ah ee 13ka bisha December gudahaan gobolka Saaxil ay ka bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa waxa maanta magaalada Berber laga kala diray shaqaalihii iyo agabkii diiwaangelinta laga shaqeynayay waxna faahfaahin ka bixiyay qalabkaasi iyo shaqaalahaasi la kala diray Maxamuud Saciid Dalmar oo ka mid ah xubnaha komishanka qaranka Soomaaliland Bismillaahirrahmaanirrahiim maanta oo sabti ah 12ka bisha December 2020 waxaan ku suganahay jaamacadda badda ee magaalada Berbera halkaas oo aan ku kala diray kooxdii ka qayb galeysay diiwaan gelinta oo u kala bixi doona 9 goobood oo ka kooban yahay gobolka Saaxil oo ah degmada Sheekh iyo degmada Berbera waxaan saaka halka ku kala diray 400 shaqaale ah oo kala ah shaqaalaha komishanka doorashooyinka qaranka iyo shaqaale ka socda wasaaradda arrimaha gudaha waxa kale oo yana hawsha nagu heliya ciidamada qalabka sida oo ilaa 500 oo askari ka kooban oo sugaya amniga nabadgelyada waxa kale oo isna jira ciidan isna ah RSF oo isna nala shaqeynaya aad baan ugu mahadqaynaa ciidii nala shaqeysay waxaanu kala ku kala diray halkan 130 gaadiid ah oo siday shaqaalaha aan hore u soo magacaabay iyo qalabkii laga howlgeliyay diiwaangelintu waxay bilaabmi doontaa berrito axada 6da subaxnimo 13ka bishan December 2020 waxayna xirmi doontaa maalin oo socon doonta muddo 4 maalmood ah oo ka bilaabmaya maalinta 13ka 14ka 15ka iyo 16ka dadku ka faa'iideysan fursada aan waxaanu filaynaa Ilaahay ka bariyay inuu gool inoo soo dhameeyo insha Allah bi idhnillahi alkarim waxaana ka qayb galiyay diiwaangelinta dadka ay da'doodu gaadhay 15 maalinta diiwaangelinta waxa kale oo ka qayb gali doona dadkii aan fursad u helin sanadkii hore inay isdiiwaan geliyaan waxa kale oo ka qayb gali doona ay u furan tahay dadkii laba jeer galay diiwaangelinta hore 2016kii ee diiwaangelinta ka gubatay waxaan uga digaynaa arruuraha yaryar ee da'dooda aanay gaarin 15 inaan la soo kalifin waayo waxa iman doonta in la celiyo oo ay hadhowta halkaas ku noqoto deemaartii qalbi jab caruurtii aan la kalifin taasina way iga digniin hawshana saasay noogu bilaabanto waqtigan aan laga faa'iideysto oo billaahi tawfiir diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gudahaan gobolka Saaxil ayaa la filayaa inay 4 maalmood ee soo socda ka socoto goobaha loogu talagalay in laga diiwaangeliyo dadkii aan iyagu hore u qaadan kaarka diiwaangelinta Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Star TV magaalada Berbera